salatu wasalaamu ala ashraf al-anbiya wal-mursaleen sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bi sunnati wa sar ala hadihi ila yawmi ad-din amma ba'd kusoo dhawaada golden bears primary school wa class 4 yaarigu ah macalin madar arday waxaanu dhigaynaa amba inuu bartay inuu tagnad ka sii amba qaadi doono maadada u jeedaan ee xisaabta waxa maalinta hore arday inuu ugu joogtay wana la soconay amba inuu sii wadnay ciwaankan aad u jeedaan oo ah division of 3-digit numbers by 2-digit number oo ahayd saddex tiro ama 3-digit numbers wada socda oo inuu qaybinaynay 2-digit number arday waxaanu qoronad hore ula socotaan laba tusaale oo hore waxaanu maanta dhigan doonaa ama inuu sii dhammaystiri doonaa waa tusaalayaasha iyo leeliskii casharka ayaa inoo dhiman marka waxaanu sii amba qaadi doonaa tusaalaha saddexaad oo inuu isaga ka dhignay iyadoo casharku inaga kala go'ay keeni koowaad haye waxaanu isku qaybinaynaa marka labada tirad arkaysaan 178 ayaanu arday u qaybinay sidaad arkaysaan lambar 7-10 labada tirad arkaysaan waxa weeyaan difisarku waxa weeyaan 7-10 oo ah laba tiro sidaad u jeedaan difendanka isaguna waxa weeyaan waa 3-digit numbers arday waxaanu sheegnay markaanu bilaabayno isu qaybinta waxaanu qaybin jirnay wuxuu ahaa difendanka lambarka ugu horeeya ee soo xiga ayaanu u qaybin jirnay difisarka sida inoo muuqata meesha waxa ku qoran 7-10 loo qaybiyay 178 isu qaybinta waxaanu ka bilaabaynaa 7-10 kaanu u qaybinaynaa hal sidaas ay tahay maalintii hore way nagii nidaa arday markaad barta u jeedo 7-10 waa 2-digit number umana qaybsanto 1-digit number sidaa la ajligeed waxaanu samaynaynaa waxaanu soo raacinaynaa lambarka ku xiga 7-10 lambarka ku xiga lambar hasha oo ah 8 sida ardayay idin muuqata marka waxaanu samaynaynaa 8-10 ayaynu u qaybinaynaa 7-10 macnaheedu waxa weeye 8-10 qalin waxaad kala siisaa 7-10 arday oo kale iyadoo lagu yiri 7-10 arday hadii aan kala siiyo arday 8-10 qalin waxay isdheer yihiin waa hal lambar sidaa la ajligeed waxay u qaadanayaan waa lambar waa min hal weey hasha waxaanu samaynaynaa arday markaynu saarna xisaabta barteeda sare waxay ku dhici jirtay baynu nidhi difisarka ayay ku dhici jirtay marka hal markaynu ku dhufanno 7-10 1 × 17 = 17 waxaanu sheegnay nambar kasta oo uu halku ku dhaco waxba kama u bedelayn ama kama bedelayo sidaa la ajdigeed hal markaynu ku dhufanno 7-10 waxay noqonaysaa waa 7-10 halka arday markaynu marayno waanagii sheegnay nidhi xisaabta isu qaybintu waa xisaabta keliya u baahan wixii hore aynu hoos soo dhiganay ee ahaa xisaab hadday noqoto kala jarka iyo hadday noqoto isku dhufashada iyaduna sidaad u jeedaan waa xisaabta qaybtii saddexaad oo waa isu qaybin halkaa markaynu marayno 8-10 ayaynu ka jaraynaa 7-10 macnaheedu waxa weeyaan arday sidaad la socotaan waxaanu ka bilaabaynaa ka jaridda labada lambar marmar kale wada jarayno ee 8-da ayaynu ka jaraynaa 7-da waxa baaqi inoo ah haddii lagu yidhaahdo 8 qalin waxaad ka jartaa 7 qalin waxa baaqi arday inoo noqonaya hal qalin oo macnaheedu yahay waa hal ka jarnaa waa 0 ayay soo baxaysa waa inaga sheegno arday waa laba tiro oo isleeg baan nidhi haddii lagu dhaa laba tiro oo isleeg kala jarna waxa weeyaan ma kala go'ayaan afar ka jar waa eber weeye waxba ma soo hadhayaan yacni waa laba tiro oo isleeg halkaa markaynu marayno waxaynu la soo degi jirnay tirada koonaha xigta oo ah lambar 7 markaas sidaad u jeedo 7-10 bartaas inoo yaalla waxaanu ku qaybinaynaa barta uu yaallo ardayay 7-10 waxaynu u qaybinaynaa 7-10 aynu leenahay 17 / 17 marka waxaynu arkaynaa 7-10 iyo 7-10 waa laba tiro oo isleeg waa iyadoo lagu yidhi 7-10 qalin waxaad u qaybisaa 7-10 arday macnaheedu wuxuu noqonayaa arday waxay u qaadanayaan min hal ayuu qaadanayaa haye hal waxaad ku dhufataa 7-10 macnaheedu wuxuu noqonayaa
sidaynu hore u soo sheegnay waxba kama bedelayo isku dhufashada markaynu halka ku dhufanno tiradan kale oo waa 7-10 halka markaynu marayno haddana ardayay waynu kala jaraynaa inagoo kala jarka ka bilaabaynaa waxaanu ka bilaabaynaa tirada midigta xigta oo ah 7 laga jaray 7 waa 0 sida aad u jeedaan waayo labadan tiro waa 2 tiro oo isla eg haye halna waxaad ka jaraysaa hal iyaduna waa maxay waa 0 waayo waa 2 tiro oo isla eg halka ardayay markaynu marayno waxaanu galeynaa tusaalaheenni labaad ayaynu galeynaa tusaalaheenni labaad oo isagana aynu ka dhiganayno inaynu isku qaybino 14 tirada 14 ee difisarka ah ayaa waxa aynu ardayay u qaybinaynaa 300 iyo 900 ardayay markaynu doonayno inaynu tiradan isku qaybino hore waxaanu u soo sheegnay imika la haysataan tiradan markaynu bilaabayno qaybinteeda waxaanu ka bilaabaynaa godka koowaad 14 baynu u qaybinaynaa 3 ardayay uma qaybsanto waxaanu soo raacinaynaa godka labaad waxa macnaheedu noqonayaa 7-30 qalin waxaad u qaybisaa 14 halka markaynu marayno waxaanu ku bilaabaynaa 14 oo inuu ku dhufanno tijaabada koowaad waxaanu kaga qaadaynaa lambar 2 bal 14 ku dhufaardayo 14 markaad ku dhufato macnaheedu waxa weeye 14 loo geeyay 14 oo noqonaya 8-20 8-20 haye 3 aynu ku dhufanno si aan xisaabtu inooga khaldamin aynu ku tijaabino bartan 14 lagu dhuftay 3 ardayo sidaad la jeedo 3 times 4 isiga waxaan yiri 12 ay leegtahay waxaan sitaa we have year 1 halbaan halkan ku sitaa 3 haddana times 1 markaynu ku dhufanno hal 3 waa 3 waxaan u geeyneynaa halkeenu sidanay oo ah 24 taas waa khaladkeenu maalintii hore aynu ka dignay aynu niri xisaabta adigu tijaabin ha ku qorin barta sare ee xisaabta hadhow tolo wuxuu ku dhacayaa lambarkani difisarku ku dhacayaa tiraduna way ka badan tahay marka waxaad kaan doonaa inaad kala jarto waxaan ku dhufanaynaa markaas inuu dhigayna bartaynaan lambar 2 haye 2 times 14 waa imisa waa 8-20 arday si aad u jeedaan 8-20 barta markaynu marayno arday waxaanu sameynaynaa 7 ayaynu ka jaraynaa 8 7 minus 8 waxa weeyaan macnaheedu kama jarmato bartan baynu arday uga soo amahanaynaa haye waxaanu ku dhufanaynaa waxaanu u soo amahanaynaa hal wuxuu noqotay 7-10 7-10 qalin ayaynu arday ka jaraynaa 8 qalin waxa bartan ugu soo haraya waa arday saad la socotaan 9 qalin halkana waxaynu ugu soo haray markaynu xabadka amahanay 3 ay ahayd markii hore waa 2 waxaad ka jartaa 2 2 times 2 minus 2 is equal 0 waa inaga sheegno waa 2 tiro oo isla eg halka arday markaynu marayno waxaynu la soo degi jirnay tirada inoo hadhay tiradanu kaliyata ma hataynu qaybinayno waayo waxaynu u jeednaa markasta rimaynku waxaynu nidhi waa inuu leekaabaa wixii rimaynku u qoranay si aad ugu qaybisa difisarka waa inuu leekaabaa amba uu ka bataa difisarka imika 14 waxa ay ka weyn tahay lambar 9 way ka weyn tahay marka waxaanu la soo degaynaa tiradan kale saas waxay noogu noqotay 9-9 waxaad u qaybisaa 14 9-9 qani waxaad u qaybisaa 14 arday ayaad u qaybinaysaa barteenna ayaynu haddana keensanaynaa si aynu ugu tijaabino oo aynu u qaadanaysna lambarka saxda ah lambarka saxda ah waxaanu ku bilaabaynaa lambar 4 baynu ku bilaabaynaa haye 4 ayaynu ku dhufanaynaa 4 marka 4 times 4 is equal 16 we have here 6 and here 1 hal baan sitaa 16 waxaan dhigtay 6 oo lambarkan midigta xiga waxaan sitaa hal baan sitaa 4 haddana waxaad ku dhufanaysaa hal waa 4 iyo 8 oo ah 5 waa 16 ardayda si aad u jeedaan uma dhowaa marka waxaanu bahaleynaynaa amba aynu dhiganaynaa bartan ku dhufashada ay 4 inoo taallay tiro inoo dhoweynaysa sida tusaale ahaan 7
lambarka labaad inuu ku tijaabsanayna waxa weeyaan ardayda sida sawirada ka muuqata waa lambar 7 haye 7 times 4 7 times 4 macnaheedu waxa weeyaan 4 7 waxaad ku dhufataa 4 waa 7 meelood oo min 4 ah amba 4 meelood oo min 7 ah macnaheedu wuxuu noqonayaa inuu yahay 8 iyo 20 waxaan dhiganayaa 8 halkana waxaan ku sii taa 2 7 hadana hal ku dhufanaya waa 7 iyo 2 aan sitay waa 9 8 iyo 9 baa arday soo baxay halkana waxay noo yaala waa 9 iyo 9 macnaheedu waxa weeyaan hal tiray sidee yihiin sida la ajnigaad waxaan qaatay arday 7 aan qaatay haye 7 waxaad ku dhufataa 14 macnaheedu waxa weeyaan bartamaha kula soo baxo waa 8 iyo 9 haye halka markaynu marayno waynu kala jari jirnay oo 9 waxaynu ka jareynaa 8 hal baynu halkan ku haysanaa 9 9 ka jar waa 0 halkaasi arday markaa wuxuu inoo yahay waxa weeyaan remain buu inoo yahay marka la isku qaybiyo 14 14 arday markaynu u qaybino 397 qaliin waxay u qaadanayaan min 720 arday waxaan qoreynaa tusaalehaynu ugu dambeeyay oo ah kalaaliska inooga horeeya isagana waxaanu soo qaadanaynaa arday tusaalaha saddexaad 19 saad u jeedaan arday ayaynu u qaybinaynaa 200 iyo 87 200 iyo 87 halka markay arday aynu marayno waxaanu ku bilaabaynaa 19 inaynu u qaybino 720 19 inaynu u qaybino 720 waxaan u baahanahay tirada marka 19 lagu dhufto ku siisa 720 ambabase ku dhaweysa macnaheedu wuxuu noqonayaa waa hal haddii kale aynu 2 ku dhufano waynu dhaafaynaa 720 1 times 19 macnaheedu waxa weeye waa 19 haye halka markaynu marayno maxaynu samayn jirnay 7 ka jareynaa 9 kama jarmato halkan godkan baynu uga soo amaahanaynaa waxay noqotay 17 17 waxaynu ka jareynaa 9 waxaynoo soo hadhaya halka waxaynu ugu soo hadhaya 8 baynu ugu soo hadhaya haye halkan maxaynu ugu hadhay mid baynu ka amaahanay labana way yahay hal baynu ugu hadhay hal hal ka jir arday waa 0 oo horeynu iyadana soo dhigano waynu garanayna haye halka markaynu marayno waxaynu la soo degi jirnay tirada kale ee godka kale inoo taala hadii halkaasi arday ay ahaan lahayd 8 kaasi tiro 19 hadii ahaan lahayd waxba godkaas lama inaan soo deginayn isaga ayaynu qaybin lahayn laakiin imika waxaynu arkayna 8 waa ay ka yar tahay 19 mana leeg haye 8 iyo 8 ayaa waxaynu u qaybinaynaa arday 19 iyana sida aynu hore u baranay waxaynu ku tijaabinaynaa inaynu soo qaadano lambar 5 markasta arday waa tan hore kuugu sheegay xisaabta doonayso inaad ii saarto amba ay ku dhacdo dhifisarka markasta waa inaad ku dhufataa intaanad xisaabta aanad dhifisarka ku dhufan waa inaad tijaabisaa aynu hore u soo niray waxaynu samaynaynaa 5 baynu ku dhufanaynaa 9 waa 5 iyo 4 shanta dhigo waxaan sitaa 4 baan sitaa 5 baynu ku dhufanaynaa arday haddana hal waxa weeyaan iyaduna waa 5 loogii 4 waxay noqonaysaa 9 waa 5 iyo 9 arday halka markaynu marayno waxaan u jeednaa haddaynu 19 aynu 5 u qorno oo 5 ku dhacdo 19ka 5 iyo 9 baynu helaynaa 5 iyo 9na way ka weyn tahay 18 sida la ajligeen lambarka ka hooseeya ayaynu si dhaaragtiya aynu u qaadanaynaa oo ah lambar 4 aynu qoranna lambar 4 haye 4 waxaad ku dhufataa 9 ku dhufo waxa weeyaan macnaheedu 4 meelood oo min 9 arday waxaynu haysanaa waa 6 iyo 30 waxaan haystaa 3 baan halkaa ku haystaa oo ii soo haray 4 haddana waxaad igu dhufataa hal igu dhufo waa 4 loo geeyo haddana 3 macnaheedu muxuu noqonayaa waxaan haystaa halkanna 7 6 iyo 7 baan sidaa ku haystaa halkan maxaan dhiganayaa ardayo waxaan dhiganayaa 4 waayo haddii aan 5 dhigto si waan dhaafayaa oo xisaabtu way dhaafaysaa 8 iyo 8 haye 4 waxaad ku dhufataa 19 macnaheedu muxuu noqonayaa waa 6 iyo 7 haye halka markaynu marna waxaynu samayn jirnay 8 waxaynu ka jareynaa 6 waxaynu haysanaa 2 haye 7 waxaan ka jarayaa 8 waxaan ka jarayaa ujeeda 7 waxaan haystaa iyana
hal baan haysta. Halkan markaynu marayno 12 ardayo uma qaybin kareysid 19, waayo waa ay ka yartahay. Si ay ugu qaybsantana waxay nare waa inay leekaataa amba ay ka badataa tirada rimaynkeena ugu qorani tirada si aynu ugu qaybino dhifisarka waa inay leekaataa amba base ay ka badataa. Ardayda salaahiin ugu dambeeyay waa ka waxaan imika inuu qori doona laylis ay idin kaga soo shaqeyn doontaan guriyaha homework ay ardayda habada koobaad ka shaqeynaysa waxa weeyaan 12 number 12 ayaa waxaad u qaybinaysa 12 exercise ka labaad ee ka shaqeynaysa waxa weeyii 12 ayaad ardayda waxaad u qaybinaysa 200 iyo 320 habada saddexaad ee ardayda guriga kaga soo shaqeynaysaana waxa weeyii 410 ayaad u qaybinaysa adiguna 304 habada afraad oo ah ta ugu dambeysa ardayda waxaad ka soo shaqeynaysa 710 ayaad u qaybinaysa 179 afarta laylis ayaanu u baahanahay ardayda inaad ka soo shaqeyso si aan u kala garanay inaad fahantay iyo in kale intaynu isugu imanayna ardayda casharka casharka ku xiga waxaan idin kaga tagayaa fi amanillah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.